Bismillaahirrahmaanirrahiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaala sarnama faylaha ka dhawaada warka TV-ga qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyahay xarunta dhexe ee TV-ga qaranku iskaleeyay beledka Muqdisho 21 June 2021 godobada wararkan isanka fiirsada doontana dilaahay arwalay baa kuma daha. Kabtanka xulka qaranka ee kubadda cagta ee Soomaaliyeed oo xalay ciyaar lama ihala ka dhammaatay la dheeli xulka qaranka kubadda cagta ee dalka Cumaan ya sheegay intii guuldaradii xalay ee xulka qaranka Soomaaliyeed ee kubadda cagta sababtiye usa lahaayay xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya. Axmed Siciid Axmed Casaanyo iyo erey Cumaan ma noobadeen ee xiriirka banoonaga lugta ee Soomaaliya iyo noobadii iyo warshey keeri eedan ku niij absanaay natiijada ciyaarta wulisha Soomaaliyeed wali oon shaqeeyana sa adag walina oon qalmeena wal intaasi ku badan laakiin guuldaro mu kula kulanna Cumaan wali guuldaro kula kulanay xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya SFF muddo 18 bilood ee war tababar ee mahaysana lamadii maalmood ee ka dambeeyay lama jeer tababar soo bilin sidaas sidaan in ku rajee intuna la tartanno wadamo sida Cumaan oo kale aan si shan kulan ciyaaray lamadii isbuuc ee ka dambeeyay. Kabtanka xulka qaranka ee Soomaaliya ee kubadda cagta Cabdisalaam Cabdullaahi Axmed oo kulankii xalay ee Soomaaliya Cumaan xulka Cumaan uu soo waqti badan ka bi diyaar garowga kulankan wali tusnay intuna hayna xul kubadda cagta kan kaliidada xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa ah koo isku hunduraw oo markii la erabiriyay ya xulka kunan la tiin u ciyaaray hanada an isku weeraws markaasay banoonan dheelan taasina uu sheegay intii xulugu macquul ah hayna oo xulkan ka dareere korna kunan leen ku dhawaay xoojinta amaanka ayaa wali isku kordhiyay biladka dhuusa mareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Kulanka ku dhawaay xoojinta amaanka biladka dhuusa mareeb gaar ahaan xilliga doorashada iyo ku qayb gareen saraakiilada talisyada booliska ee wasugada dhuusa mareeb gudiyada xaafado iyo masuuliyiinta maamulka ee gobolka biladkaasi kulankan uu saaka beegamay xilliyo dareeran dadaalada la kasugow amaanka doorashooyinka dhawaantun bilaabadow ee federaalka ee la ku saari amar la ka adkayo dhaqdhaqaaq dadka galaw biladka dhuusa mareeb laamu amaanka iyo fariid dadka galaw magaalada Antio seedan xafiiska hubinta dadweynaga kaasi oo biyow ogolaanshaaga manate kirada ee kureed markii laamu amaanka iyo baaran xogta kristaha fadaw intii uu biladkaasi ka nagaana gudoomiyaha biladka dhuusa mareeb macalin Cabdiraxmaan Geede Qorow oo ku warbiyay qodobada kulankaasi ku bahay wali sheegay intii shirkun uu sidaba rooga shaqo muddooyin koonbi iyo wadajir aan wadeen laamo ammaankii maamulka caasimada loo ka diiwaan geliyay goobada dadweynaha kulamayaan ee ganacsiga weyn ee biladkaasi. Biladka Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudugna wali la kagoobaday kulan ciyaareed la kama muusaay maalinta qaxootiga. Kulan ciyaareedkun oo leen qabaday kooxo shal ciyaaray magaaga barakacyaalkii magaaga dadka deegaanka waana agaasintii xarunta walbarashada nabadii horumarinta ee horumarka ee Gaalkacyo qaybtii Galmudug GECBD oo markaasi kaashadaas hay'adda qaxootiga caalamka ee UNHCR iyo la kama muusaay maalinta qaxootiga caalamka. Kulan ciyaareedkun oo iyo handaabasha seedeen qaybo shalgadisnaa bulshada yaa la gudoonsiya abaalmarino kooxo wada dheeliya oo na madalo le markaasiin ku doowi duruufo ka xeeran dadka ku bogtaalay Galmudug isadoo kale hanka markaasi sida mudan ee la kacaabi karo dhibaatada ku hor gudbana linku bara koran safiisi gaale oo ah qaabil sanado ka Galmudug hay'adda GECBD iyo ku warantay doorasho walgobashada xaalada barakacyaalkii xuska maalinta barakacyaalka dunyada Maxamed Axmed Xasan Fanax oo ku darara hay'adda qaxootiga barakacyaalka Galmudug iyo mas'uuliyiin ku dararta bulshada iyo yoono kabiir iyo hambalyada maalinta qaxootiga ee caalamka Maxamed Cismaan Cali agaasimaha waaxda barakacyaasha qaxootiga ee xalalka waara ee wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug yanka dambeynta mahadnaqa dhinayaalka agaasimaha xuska maamuskun oo leen soo bi maalinta qaxootiga dunyada.
maamulka gobolka banaadir iyo geeka wali soo gabaday kulan mowduuc jeehay habandhakowka sahanka caafimaadka iyo sidoo kale macluumaadka dadka ka nool beledka Muqdisho. Kulanku wali agaasintay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya walina kulankaasi ujeedjihayay sidii laaka bandhiga lahaa sahanka caafimaadka iyo macluumaadka dadka gobolka banaadir ka nool sanadkii la dhaafay 2020 ka warbixintaasi oo sanad walba qaybta maamulka gobolka banaadir ee kormeerka iyo arrimo caafimaadka qaabilsan yahay bandhigaasa. Kulankuu mas-uuliyiin shal gudisan ayaa ku qayb galay oo ku dareertay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Iyo sidoo kale maamulka gobolka banaadir waaxda arrimo bulshada iyo caafimaadka iyo aqoonyahanno dhaqaatiir iyo qaybo shal gudisan ee bulshada rayidka oo kulankuun gobrookay. Warbixintu sanad walba ayaa la bandhigay walina sanadkuun warbixinta la bandhigay dirada la ka saaray badqabka muwaadiniinta ka nool gobolka banaadir oo warbixintu si toos ah ayay anqusayta. Inka dambeyntiina waddanka Itoobiya doorashada baarlamaanka ayaa si toos ah waddankaasi geekan ku bilaabatay. Walihi rawnmaadii hore ee geeka oo isniinka albaabada leen furay goobo codbixinta isniin ku salaahan ku doorada meelasay xubno baarlamaanka federaalka 10 gobol oo kumada Itoobiya. Toban gobol ee Itoobiya kumada doorashadan wali la qorsheeyay intii gobsoonta guud ahaan gobolada dalkaasi marka la kureeyo gobolada Tigreeg iyo Soomaalida oo xaaladda amni iyo tafarsamo awgeed balin kureeyo doorashadan oo ay qaadaceen guud ahaan xisbiyada mucaaradka ee ku jira Itoobiya. Aanu ku badan 30 milyan oo codbixiyeyaal la qorsheeyay intii codbixiyeyaal dhiib badan 1,047 xubnood oo kumad nagadow baarlamaanka dalkaasi Itoobiya iyo aan ku xuladaan siyaasadkun oo musharax oo ku shar dareere 46 xisba. Xisbiyada mucaaradka ku diiwaan galan gobolka Oromiya oo kan ka dadka badan dalka Itoobiya ay qaadacay doorashadii oo ka eedeeyay laama amaanka ku howlgala gobolka Oromiya intii dadkii codbixiyeyaal lahaa iyo obsigiliyeen. Guddiga doorashooyinka Itoobiya ayaa xaqiijiyay intii lama jeer ee leen dhakii doorashooyinka sabab la xiriira caafada xanuunka coronavirus amaanka iyo dhibaatooyinka dhinaca logistikada. Doorashada wali korkulo dareere doona shan ergo ajnabi ah iyo kumanaan qof oo ololeeya oo bulshada rayidka ee kasoo midowga Yurub uu go'aansaday intii uu dalkaasi wal ergay uu saamo kormeeryaal ay banka dara doono. Sidoo kale la sheegay intii guddiga xuquuqda aadanaha Itoobiya ee hay'ad madax bannaan laakiin dawladda magacaawday la ku horroogsaday intii kormeer doorashooyinka ku bilaawday inta badan gobolada dalkaasi. Fiirsada yar doogaysan kula dareertan TV-ga qaranka Soomaaliyeed inta ninka dhanyo warkunkii shikalantina ku kulmaana walaasiin ku tawaana sidaasina badgeliyo. Asalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.